waxmaanta magaalada Hargeysa caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland si weyn lagu xusay xuska munaasabadda 18 May waxaan ku gudo jirnaa xuska munaasabadda 18 May sanad guuradii 300aad barbarkayga waxa jooga muwaadin kamid ah muwaadiniinta ka qayb qaadanaya ayaan ka wareysan doonaa shucuubtiisa maxay kaaga duwan tahay maanta maalmaha kale xuska 18 May soo dhawaada magaca ku bilaabay بسم الله الرحمن الرحيم ما حيك أنت هاي ما أنت يمالمي هراء حسك المناسبة استيتون كمي استيتون كمي أدب نفسي يا سفي عمل نفسي يا مان الله بركي الله بركي عيد مدن الله بركي تاو ضيال واحد كلا سعونا سان تلفيش كسي بيه سيتوصا حوزك مناسبة السديات يتبون كمي سنة قردي سد حيث سلطانات هي أساس كتمريد سومال لان بربر كي واحد شوقا موادين انت كقيم قادنا يا شعوب تو دا هي وحكو يتين دورا ساكا ترين كاك سديبو يهي سديك كلا مغلا مالتا يم مالما كلا انا حوزك مناسبة السديات يتبون كمي يهين شو دو ترين كي واد ياد بايبو راكسين يهي وانت هو عيد وعيد مبارك وفرح سرنا هاي وآد ياد بانو الله شعور سيدو وناكسيتها مغلا هاي كاكا ديجان تاي مانت maanta waxa iga dhigantahay maalintii waddanka la qabsaday oo kale xurriyadeedii la soo noqonay jamhuuriyadda Soomaaliland ayay nooga dhigantahay maanta dhacdooyinkii waqtiyadii aydaadkii maxaad ka xasuusatay dhalinyarada halkan ugu gudbinaysa waxyaalo badan baan ka xasuustaa dadkeennii la xasuuqay dadkeennii oo dagaalayay balaa wax daashadeen siyaad baan xasuuqay maanta alxamdulillaah rabbi caalamiin waxa waddankeennii hodanka ونبدا انه هاي السنه كنا لونه اديا بان ولا سنه هاي تتكلم ما توا نبض وحنقول هو اديا مش حسين الله يحفظك مناسبه 18 كمي وحا سي توسو غدا وانا سان تلفيش كعودك بريغا افريكا حتى وحا تاغن غرب كيغا مواطن كل لبسان علنك جمهوريه الصومال ما انت مخاي كاغا دغنت هاي حسك مناسبه 18 كمي سو دو ولا وحا ويا حسك سنه سرد غورده ما انت ان كو جيرنا واستانت قرنك جمهوريه الصوماليلان marka waa maalin maalmaha ka qiimo qaar ku leh weeyaan caalamka intiisa kalena maanta qiimo qali ku leh waxaan maanta sharaf noo ah walaal shanta qaaradooda adduunka maanta iyadoo si fiican looga dabaaldegay ayaa annaga sharaf noo ah qof kasta oo afrikaano oo meel joogana sharaf bay u tahay walaal dad dowlad afrikaano oo soo kacday oo shantii qaaradoodba maanta looga dabaaldegayo waxa weeyaan walaal aad bay sharafteeda iyo qiimaheeda iyo qaayaheeda u leedahay marka dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan la socoshiinna walaal in shantii qaaradoodba maanta laga dabaaldegay walaal arrimaha dibadduna way wanaagsan yihiin arrimaha gudaha ay wanaagsan yihiin walaal qof kasta soo muwaadila bartiisa inuu farxadda ku qaato ayaan jecelna walaal farxaddiisa iyo wanaagiisa sharaftiisa ee qof walba halkiisa inuu ku qaato aad iyo xuqi jecel anigu dhacdooyinkii ay dheerkii maxaad ka xasuusataa maadaama tahay nin waayo araga wallaahi walaal taa lafteed haddaan ka hadalno waxa weeye waqti la soo maray bay ahayd waqti la soo maray bay ahayd taariikh la soo maray bay ahayd wax walba ay maalin walba taariikh bay leedahay maalin walba dheed bay leedahay telesom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasu xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121